بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرم وعنو وناكسان داو ديال كسو دواد ورقة عربسية نيوز قطبضا داوان دون تان نكود وقوة وين وحا كميدا سماري لانو كاقايب غاليسا شركة دعايا ودن كنيجيريا حيسا دا يوكرين كتاقانا يان وراركي قدن بيه دي كاينا كمي دي هين مادح منها ودن كروش كفلاتامير بوتين ومادح سيردون كي دالكاسي ادو قحو مادي تلابو سميي Shiinaha ayaa erga cusub soo magacaabay dalalka geeska Afrika ay jawaabta degdeg ah ee laga bixiyay talaabooyinka waddanka Ruushka ayaa sidoo kale daawan doontaan. Muslimkii ugu horeeyay ayaa xir sare looga magacaabay Israa'il. Qodobadaas iyo kuwa kale oo badan oo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan waa daawan doontaan imkana ku soo dhawaada warkii. Soomaaliland ayaa magaalada Lagos ee waddanka Nigeria kaga qayb galaysa shir caalami ah. Luqadda afka qaraad waxaa lagu yiraahdaa SAIPC oo loo soo gaabiyay Sub-Saharan Africa International Petroleum Exploration Conference CGTH Edition 2022 in caashidaalka kaasoo lagaga hadlayaa sidii ay dadka Afrika dardargelin lahaayeen ka faa'iideysiga khayraadka saliidda shidaalka. Shirkan ayay isugu yimaanayaan inta badan dalalka Afrika, shirkadaha waaweyn ee shidaalka Afrika ka shaqeeya iyo ka soo qayb galay iyo kuwa kale oo ka soo qayb galaya daafaha dunida oo ka kala yimid. WTM oo matalaysa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si rasmi ah shirka loogu casuumay isla markaasina loogu maamuusay warbixinta presentation dhammaystiran oo shidaalka ku saabsan ay ku horjeedisa shirka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Muqdisho ayaa kuna la qaatay hay'adaha amniga iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, taasoo lagaga hadlayay xoojinta amniga dalka iyo la dagaalanka Muqdisho iyo la dagaalanka waxaa lagu yeeray argagixisada. Haddaba shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga ee Muqdisho, waxaana uu yiri: maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan hawl aad u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed sugidda amnigooda. Waxaa aad loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aad loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragtaa ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan, sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan, sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa, iyo sidii loo sugi lahaa gobollada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo war dhow soo foodlay in maaragtaa magaaladaasi ay maaragtaa doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan, in maaragtaa iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay shabaabku ay maaragtaa iyo argagixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragtaa ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortagi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si degdeg ah looga shaqeeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa aad uga carooday madaxa sirdoonka ee dalkaasi xilli uu madaxweynaha uu kuna la lahaa saraakiisha ugu sarreysa amniga xilli ay ka hadlayaan aqoonsiga gobollada haystaana kooxaha gooni-goosadka ee Ukraine. Markii madaxa sirdoonka ee Ruushka uu la wadaagay aragtidiisa ku saabsan xaaladda haatan jirta, Putin waxa uu ku celceliyey inuu caddeeyo waxa uu sheegayo, waxaana uu ku codsaday in dhowr jeer waxa uu ka hadlayo uu sharaxaad ka bixiyo. Sergey, hadalkaaga caddee, caddee waxa aad sheegayso, ayuu marar badan ku celcelinayay Putin xilli uu socday shirku. Madaxa sirdoonka Ruushka ayaa shirka ka sheegay in loo baahan yahay in la dhaqan geliyo waxa looga hadlaya shirka. Dhinaca kale, Putin oo indha kulul ku eegaya saraakiisha ayaa yidhi: maxaad ugala jeedaa arrintaasi? Ma waxaad ugala jeedaa inaanu bilowno wada hadal? Sarkaalka ayaa ka jawaabay: maya, waynan aqoonsanaa madax bannaanida.
بوتين أي هرتي سفريان تراكيش أمن جحيل وطريها سردون كوكا لا يقابته وحوري هذل أو هذل سعة أو هذل ميا تغير دون تام ضح بنان ذا وحن تغير يا قرشها سوت شدنا يا إلنا تغير أقنص كقبلة عسى يوم ذا حسردون كوري بوتين أي أم مقدام إنه كعر ضي مرك يوم ذا حسردون كوشجاين وتغير يا قبلة كوي على برج يوكرين ويهستان معارض كا إن لقى صدر روش كا وحن تغير سنة قوان كقبلة دانس كيا لهان ساك إن لقى صدر يا جمهورية روش كايو سيرجيوري وتنا يا كوكا عنصر إيطاليا إسلام كاسينا شجعنا رين تاسعناي كهذا اللهين مقالة ثلاثة كلوكا ذا وبهيسة قاركمي دور بهين تقلبيت كوا يا موجين يا إن عيد مذا روس كوا مالمي إلا صور دافي ودين دق دقاقة أيك دوا قيان فريما أيك سجعين هين عيد مذا يوكرين روس كوا يا لروميسين هين عيدا نيهو كتاب ولا سلك وين يلنا كاسو جي قبل كبرين سان كودو يوكرين قياسي تطبق بقوله تانجيا يا لروميسين هاي إن هذا الكاسي أيك سجعين هين عيد مذا يوكرين عيد مذا يوكرين يا دفاعيا هذا كسماي سعرك تاسي أنا أسود يارنا يندولان حل كستا كي مكروا وطن كاروشكا دارال كارير قلبيت كايا دوريد بچا وابكا بحنايا تلابوين كاروشكا يكوة چان يوكرين يهشيسو لقالي جمهورية دباريغا دالكا سيكا قوضي واسو مدحوين بوتونو هشيسي لقالي وقامياها چرمال كاوال سكول اسا يا سلاسدي شغين چرمال كو قاضي تلابو وكوچو چنا يهنانكا دومها قاسكا ناد ستريم تو اکای مادر روش که حنوری یا شوش دگین مقاله د برلین دولتی سوی قاضی سطلابه دن ای که جوابی صفی علا در روش که یوکراین بگرتویه د میدوده ی یوکا یا دنکه د کودا واقعی عنا قبطی تا کدن که ایشان بانگیو روش که یه صدح کمی دا شخصیت که کوکی مه بدن روش کو کچرا آلی چرکان تی تمنکو آهمال قبیانو داشته ودن کروش که آلی گارچ کندی تمنکو وحوا اساسی اولی یا کو احمال کشه آگاره تاسو لغو مقعابا فولغ غروبو واسو كتا قاسوساي مالكشيغا تمرتا قاديد كايا هانتيدا كاباياشا وحانا هروها ملكي لها كوحدا غنفار لغا بلاباشان يطبانكي عبري لباكن كوبيا لباتانكي تيمينكو وحاو غالاي كارنتا لحيا ساقاشانادا يتوسمدا بليونيرادا يدو لغو قياساينو هايستو هانتيدن ساقالي يطبان لبعشان بليونو دولار كبرايكنكا وانيكاسيو كليي waxa sare u kacday xiisada ka dhex taagan Ukraine iyo Ruushka iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhawaan markuu siiyay inay galaan ciidamada wadankaasi Ruushku laba gobol oo ka go'ay Ukraine oo ay haystaan kooxaha gooni goosadka ee Ruushku taageero Ruushku waxa uu sheegay in aan ciidamada wali la daabinin laakiin ay noqon doonaan kuwa nabad ilaalin u jooga labada gobol ee ay kaabayaan tan iyo 2014kii Mareykanku waxa uu ku eedeeyay Ruushku inuu abuuray dagaal talaabadaasi kadib dalalka reer galbeedku waxay cunaq qabteen ku soo rogan Ruushka halaga cabsi qabayn ciidamada Ruushka la soo dhoobay xadka dalkaasi Ukraine ay weerar ku qaadaan dalkaasi yar daba maxay yihiin guutada Soomaalida ee halkaasi lagu sheegayo waxa guutadan lagu magacaabaa Somali Battalion waa garab military oo ka tirsan jabhada ka dagaalanta gobolka Donetsk ee bariga Ukraine jabhadan waxa ay ka qayb qaadanaysaa dagaalka haatan ka socda Donetsk ee Ukraine waxay dagaal kula jiraan ciidamada Ukraine dhamaantoodna waa muwaadiniin u dhashay Ukraine oo ma jira qof Soomaali ka tirsan balse magacaasuun ayaa la bixin waxa hore guutadan loo oran jiray First Separated Thank You Battalion Somalia waxaana hoggaamin jiray taliye loo oran jiray Mikhail Tolyastan waxaana isugu yeedhaan kooxda manxayaasha waxaana hoggaaminaya Mikhail Tolyastan oo ku dhintay qaraxa sanadkii 2017kii xilli uu ku sugnaa gobolka Donetsk hala shaqay in guutadan ay tahay mid aad u hubaysan xataa waxa ay haystaan gawaadhida gaashaan ee dagaalka madaafiicda iyo gawaadhida xamuulka ee dagaalka dawladda Ukraine ayaa guutadan ku tilmaamta kooxda argagixisa ay bacsanayaan ciidamada dawladdu si la mid ah kooxaha kale ee ku kacsan xukuumadda ee gooni goosadka guutadan waxa uu fadhigeedu yahay gobolka Donetskka ee Mikivka markii uu Ruushku weeraray Ukraine 2014kii falaago hoosta uu ka taageero madaxweyne Putin ayaa la wareegtay dhul ballaaran oo ah galbeedka Ukraine walaagadana ayaa muddo halkaasii kula dagaalamayay ciidamada Ukraine. Khalid Kabub ayaa loo magacaabay xaakimkii ugu horeeyay ee Muslima oo kursi joogta ka yeeshay maxkamadda sare ee dalka Israa'il, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta maxkamaddu. In ka badan 120 muwaadiniinta Israa'il waa Carab, waxaana jiray sharciyaqaano Carabeed oo ka tirsan maxkamadda sare tan iyo 2003kii laakiin dhammaan dadkii hore ee loo magacaabay waxay ahaayeen masiixiyiin kaabuub oo 36 sano jir ayaa noqotay muslimaddii ugu horeysay ee si rasmi ah loogu magacaabo maxkamadda qaranka Israa'il halkaasi masiixiyiinta carabta iyo muslimiinta intooda badan cadaawad iyo faquuq ay la kulmaan kaabuub oo markeedii hore garsoore ka ahayd maxkamadda degmada Tel Aviv
ayaa waxay ka mid noqotay afar garsoore oo cusub oo loo magacaabay guddi ka kooban garsoorayaal ka tirsan maxkamadda wasiiro, sharciyaqaano iyo qareenno. Maxkamadda sare ee Israa'iil waxa ay si joogto ah u dhageysataa kiisas taabanaya meelaha ay isku hayaan Israa'iil iyo Falastiiniintu ay ku jiraan xadgudubyada lagu eedeeyay ciidamada Israa'iil ee jooga daanta galbeed ee la haysto. Shiinaha ayaa u magacaabay diblomaasi sare Xi Jinping inuu noqdo ergega gaarka ee Geeska Afrika, gobolkaasi oo hadda ka taagan yihiin colaado ka jira Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Xu ayaa hore u soo noqday safiirka Shiinaha u fadhiya Papua New Guinea, hana uu khibrad u leeyahay inuu ka shaqeeyo Afrika, Amerika iyo Oceania, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu. Shaqadiisu waxay noqon doontaa inuu ka shaqeeyo horumarinta qorshaha Shiinaha ee gobolkaas, ee ujeedadiisu tahay in laga caawiyo wadamada gobolku si ay u helaan xasilooni, horumar barwaaqo iyo mustaqbal fog, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Wang Bin. Danaha Shiinaha ee geeska waxaa ka mid ah saldhigga uu ku leeyahay badda ee dalka Jabuuti oo ah marinka muhiimka ah ee isaga gooshaan maraakiibta caalamiga ah. Beijing ayaa dayn badan siisay Itoobiya oo aan bad lahayn, taasoo ku tiirsan dekedda Jabuuti ee ganacsiga, waxaa sidoo kale maalgashi shidaal oo badan ay ku leedahay dalka Koonfurta Suudaan.